waxa heer gabagaba soo gaaray doorashada wareega koobaad ee codbixinta xilliga hore oo inta badan gobolada Mareykanka ka socota. Columbus, Ohio, ka mid ah magaalooyinka sida adag loogu hardamiyo, waxaa ka dhiman laba maalin oo qura xilliga codbixinta ay soo gabagaboobi lahayd, waxaana socda dadaal xoogan oo dhinacyadu ugu jiraan kala riixashada codadka dadka imaanaya xaruntaasi. Maraamaanta booqday xarunta codbixinta ee 1700 Morris Road ee magaalada Columbusna waxay indhahaygu qabanayeen codbixiyeyaal badan oo soo xaadiray iyo weliba kooxaha ololaha doorashada Ismaaciil Maxamed oo si xirfadaysan ugu diyaar garoobay soo dhicinta codadka dadka soo xaadiray iyo ka dhaadhicinta in codkooda uu xaq u leeyahay lawyer Ismaaciil Maxamed. Kooxda ololaha oo ay ka muuqatay niyad sami ayaa ku dhawaaqayay marmar si codkaaga Ismaaciil iyo Muniro si aan wada guuleysano. Dad miisaan kule bulshada ayaa maanta goobta codbixinta u yimid inay dhalinyarada u muujiyaan garab istaag, waxayna gudbiyeen fariimo ku qotoma Soomaalinimo iyo weliba qorista taariikh cusub, iyaga oo ka codsaday dadka aan codaynin inay soo baxaan isla markaana codkooda bixiyaan labada maalin ee hartay, isla markaana qayb ka noqdaan qorista taariikhda iyo weliba soo bixinta dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku biira siyaasadda gobolkan oo haatan aan ka marannahay. Qaar ka mid ah dadka la kulmay oo musharrixiintu ay ku jiraan waxay muujinayaan rajo wanaagsan oo ay ka qabaan in labada maalin oo hartay haddii ay soo baxaan dadkan codaynin ay tahay suurtagal in la guuleysto isla markaana la helo codad aan hore loogu xisaabtamaynin. Waa kuwan ayaga oo dareenkooda muujinaya. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim, alxamdulillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta waxaan joognaa meeshii laga codaynayay, ayaan joognaa magaalada Columbus, Ohio. Message-kayga maanta wuxuu ku socdaa Soomaalida degan reer Columbus, gaar ahaan meel walba adduunka joogta waa idiin salaamay, laakiin message-kayga maanta wuxuu ku socdaa reer Columbus, Ohio. Waxaan rabaa in idin la wadaago, maanta waa maalin taariikhi ah waaye. Magaalada Columbus 20 sano ka badan ee Soomaalida degan tahay, ma haysanin hal qof Soomaali oo mathalo magaca Soomaaliya ku hadlo ama dadka Soomaaliya oo dadkan waxay rabaan codkooda banaanka u soo dhigo. Hadda kahor haddaa xasuustaan, Keith Ellison wuxuu yidhi, you will be on the table aa fadhinaysa ama dika you will be at the menu. Ma rabna menu inaan ku jirno markas ka madax maan ka goyneyna mise lugtaan ka goyneyna, ma rabno. Waxaan rabnaa meesha go'aanka lagu qaadanayo oo communitygeena wax loogu qabanayo inaan fadhina u baahanahay. Sideen ku fadhin karnaa? Waxaan u baahanahay dad Soomaali oo na mathalaya inaan helno. Alxamdulillah, sanadkan waxaa soo baxay laba qof oo soo baxay, saa u jeedaan walaalkeena Ismaaciil iyo gabarhan walaasheena Muniira la yiraaho. Labadan qof oo soo baxay oo sanadkan isa sharaxay, waxaan rajaynaa walaalaha meel walba joogta inaa kasoo qayb gashaan aw codaysaan. Waxaa laga yaa dadka qaarkooda inay codayn karin oo calaashan eriyadooda ama zipkoodkooda kuma jiro meesha. Waxaa laga rabaa haddaadan codayn karin zipkoodkaaga uusan ahayn, waxaa loo baahan dadka codaynayo inaa keento oo codayn tiraad. Anigoo kale mathalan uma codayn karo walaalkeen Ismaaciil Maxamed, because zipkoodkayga waa ka duwan yahay. Laakiin waxaan rabaa inaan tu support meesha waxaa u imaaday walaalkeenaantu waa ku garab taaganahay. Walaalahayna usoo sheegay kaalaha la codeeyay la yiraaho, intaasan u baadanaa. Walaal walbo i daawanayo oo reer Columbus ee, waxaan kaa codsanaa laba arrimood. Kuugu hore inaad timaada inaad codeyso haddaa codeyn karin. Haddaadan codeyn karin ama aad codeysay dadkan weli codeynin, ku boori inay yimaadaan ay codeeyaan insha allah tacala. Allah idin barakeeyo. Ha la codeeyo. Codkaaga waxaa waaye waa powerkaaga waaye, voice-kaaga waxaa waaye your power waaye. Lacag lagaama rabo, waxka lagaama rabo, kaali u codey walaalka, tus supportigaaga Soomaalinimada, tus kheyr Allah idin siiyo. Message-kayga intaas waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daqa walaal aad baad u mahadsan tahay. Waxaan joognaa goobtii codbixinta Columbus, Ohio. Waa maalin axad ah, doorashadii waxay nooga hadhay laba maalmood, waa Isniin iyo Talaado oo ah maalintii u dambeysay codbixinta. Waxaan u codeynaynaa walaalaha diiwaankan ku qoran, ugu horeeya walaalkan Ismaaciil Maxamed, Muniira Cabdullaahi, aniga gaar ahaan Ismaaciil Maxamed ayaa ah degmada aan deganahay oon u codeynayaa. Waxayna tahay xaqiiqdii kaambeynkii qaybtii ugu dambeysay oo lugtii ugu dambeysay oo ay tahay inaan loo kala harin. Aad baan ugu faraxsanahay inay dad badan oo walaalo oo Soomaaliyeed oo degmada degan iyo dad kale oo diverse ah oo kala duwan ay qayb ka yihiin oo ay ka qayb qaadanayaan doorashadan. Waxaan guul ayaan u rajaynaynaa walaalkeen Ismaaciil iyo walaasheen Muniira. Waxaan ugu baaqayaa dadkoo dhan inay soo baxaan, ay codeeyaan. Waana waajibaad dastuuri ah oo ina wada saaran. Aad baad u mahadsantid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkeen Shaakir oo ku nool magaalada Columbus, Ohio. Haatan waxaan ku sugannahay Franklin Board of Election. Waa maalin axad ah, doorashada waxay bilaabatay 1 PM ilaa 5 soconeysaa.
بريو سنين وحب لابن سبيحي ايد الى 2 بي ام ارلي بالحلايا مادام اي توسلي دي الالكشن تاي مالنك تلالي دا وحال دعوذينتو بلابن سبيحي 6:30 الى 7:30 ماشان ويحرنان دون تا وحال لغو عدين دون الى اللاباتن الى بميل وقفك استحافدي سكوك تالا دي كنسة تاي ادي تاي ميالها بنوني لغو عيارو رمان برشد الصماليد خويو يا ابي يو اووي ايو وحان كو عصنا لان يردو بإني صبحان إني عدكو دا إسيان إسماعيل إي منيرا مثل كانوا سقاس وقصر واردين صوماليين هذيل دورت إسماعيل يا منيرا واحد صاروا نقول نسع عروت هذا ويا عروت هذا واحد وقانا يعني مرك سكول هذا إني هدو حفيز كتير كران مرك إسماعيل يا منيرا دور شدو ذو حتى المها جاي يرجلون نقول نسع أي رول مال نقول نسع ما كفضلا لماذا عدكن اللي بت مقالة وما حكون والله يصدن صرو إلا هات إنه واحد مثل هذا ما هي صنو عيب نقول هاي برشلونة صوماليا ذو حيكون في عيني كولومبوس وضد صباح أو سكوع ذي ما صباح عدكن اللي بت وما سنتين إيه ما أنت بيش جولاي وصدن الكو أيوة حكاري حفلة أمين دور شدي الله مالن كفضلا على صباح أد بالله عدي أسبوع دوان جوني إسماعيل منيرة وأقول سهيتي عرجين الله بدو من أتكان دونان وحير بانو هاي الله مالن كليه هلا صباح وحي فرونت هاي بريتولي إلا يشنته ما أنت هذا هو إلا شنت والحرية لكن هو ثلاثة يأرره الفرية إلا يسون تدي بكرة هلا صبح هلا فودو وما لين وين إذا الصومال أدب فودين ثانية شلي ما أنت وين جوني فضلا هلا صبح ها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رير أوهايو ما أنت والعضين يا عد كيبان تاجنا هاي ماشي واتاس بحرمنا عدد كنا صباحان إن عضيان عدكو مهم حق بنا أولادنا عضيسان dadka soomaaliyeed waxa looga baahanyahay wiilka iyo gabadha soomaaliyeed oo ordaya inay u codayaan marka codkaasna iyaga bari waan facaya dadka soomaaliyeed xaq kuma leh meeshan meelaha lagu doodo meelaha xaq lagu qaybsado meelaha dadka looga hadlay ayahooda waxba kuma lihin walaalayaal inaan wax ku yeelano way fiican tahay soomaali waa hal qoys waa in la isu yimaado in la heshiiyo in cod la wada qaado codkeenu waxbu samayn karaa waana ku arsan karnaa xaqeenana waa ku heli karnaa marka waxaan idin sheegayaa hal codayo maanta waa axad isniin iyo talaado ayaa hartay hadhow hadda shalayn lahayd oo dhilaad alla maxaa u codayn waaya hadda janis ah haysta hal yimaado hal soo baxo wiilkii gabadha soomaalida loo codayo wax fiican weeyaa hadda codaysid adigu waxaad dareemaysaa xaq aad leedahay inaad heshay codkuna wuu fiican yahay xaq badan oo nooga maqana waa heleena marka codaya soo baxa waa one day waxaa haray iyo two days marka waxaan idinku boorinayaa inaad codaysaan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أدفان الدين سلام يا رير كولومبوس أوهايو مرلوات بان صور نقضي واحد من وحشان يتبون قف كير ما أنت دور كورا دور استيتم بالشيغاي لكن this time 15 people يصدون يا هدان قرد عنو وحن نقان ساينا ليس وذا مرتيو مديا حتى لسكو ما قوداي رير كولومبوس سو بحا إسماعيل ما أنت وا إسماعيل بريوا ويل كاغا وأنا نيبر كاغا waaniga tusma ah staageer sibay laba gamco tabar ku yeeshaan tixda waxa la qaada markay tiirisa bidix haday midigtu soo taagantahay tahar ma goyseen soomaali soo taagnida ha joojiso soo baxa ismaaciil u codeeya ismaaciil kaliigiba soomaali ordaya kaliigi thousands of people baan gobolka ku deganahay ismaaciil markaan maanta saarno bariinanka ku xigeen inta ku xigan saarina iyo muniiraba labadoodaba anigu waan food gareeyay در تیم بان سیب کرد که او بدشی و حافظ او سود دگی سعی اونو فوت گرایو مرکا صبح فوت گرایا هدیکله دوای دنکه گوانت برد اد بانی سلام تاسی و کفتن مرکا سریس لو هدلو سومالی ده صبح هانه فوت گرایان هوی نیمه دموچیا هویوین که کلیا کوفلان اینن که اون آدای مر ربنو آنو هرای دیشگ آدای مر ربنو هویوین که یه عیال کین اسماعیل یولد کیسه یه انتی دشی کلی به اینا گاز کوفلان معولانی رو باه نین مايا إنما دا إنك كوريني إنك كان كوريني كلها وفض قريان صباح ناديك سكويا لا سلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ريال مقعي وإسماعيل محمد مشرح وترتمي دقمة سدحاد ما شاء الله فرحت بنو تمانتين عن شوق نو قوب تي عودك السعودي و 1700 مورس وود لما الموضوع كده من دور الشدة بري و سنين تي اه هي تلاذة و عودك دعي و قدم بي مركب ولا ريال سومالي دي ريال كلمة زوهاي دنبا و نو عودين كرا أنيقى يمونيرا با فضلا وحاني كو عود سنة سيبرا تنما إنا صبح ولو عوديو رونتي فرحت بي تاورا لكن انجينير محمد شريف نو شوق مانتا رقبضا و كوميونيتي رونتي مقعي شرف كله با وقتي قوذي
taymkoodii soo qaadeen inoo yimaadaan si ay garab noo siiyaan noo muujiyaan soomaalnimada waxay tahay marka aad baan ugu faraxsannahay marka fadlan aan ka faa'iidaysanno maalmahan yarkaa dhiman in la soo baxo qofkii codeeyay xitaa wax u baahnaa inuu faamiligooda dariskooda u tagaan ay soo saaraan aan ka faa'iidaysanno chaniskan si history u samayno aniga iyo muniira dadkii ugu horreeyay baan noqonaynaa soomaaliya dadkii ugu horreeyay afrikaana dadkii ugu horreeyay muslim ah baan noqonaynaa haddaan xilka ku guuleysanno marka chaniskaas ilmaheenna iyo caruurteenna wadda u furinaayo aan ka faa'iidaysanno aad iyo aad baan mahadsanahay jazaakallahu khayran assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh bismillaahi raxmaani raxiim walaalayaal aan codayno waxaan idinku boorinayaa inaan codayno please weliba dhallinyarada mas-uuliyad gooniyaa saaran war iriddan marka hore aan jabino irid ismaaciil iyo muniira ma aha meeshaani boqortooye ma aha ma iskama fadhinayaan election dambaa imaan doona booskan kursigan waa loo tartamaa labadii sanaba mar baa loo tartamaa marka horta soomaaliyey waxaan aanu isku riixriixayna intaan iska dayno war horta waan ceebaysannahay annagoo 300 oo kuna baanaan wax representation kulahayn dowladaha dowladda institutionadeena oo dhan marka horta war aanu ku hubsanno dad soomaaliya marka hore hana la barto let us prove that we can make it let us shine like the other state soomaalida kale ay degan yihiin aanu u shaangareyno every other state way dadaaleen dad bay soo saareen war mayno konton kuno soomaaliya ku nooshahay miyaan ka liidinaa marka horta iridan aan furno taariikhina waxaad ka noqotaa qof walba soomaaliya oo statekan deganow inaad u codaysay qofkii soomaali ahaa ee position dowladeed ku guuleysta inaad u codaysay oo aad xisaabtaa ku dermatid sharaf bay kuu tahay marka taariikhdan qormaysay iyay ina dhaafin ismaaciil weligii meesha ma fadhinayo muniira weligeed ma fadhinayso laakiin they are going to open the door waxay ummadda aan ula noolahay oo maraykanka ee ohio ayay waxay tusi doonaan in soomaalidu they can inay perform green crown inay mas-uuliyad maraykan qaadi karaan inay dadka maraykanka oo dhan ay represent green crown and by the way ismaaciil iyo munuura ma represent green doonaan only somali bisa maraykanka eeriyadan looga codeeyay degan oo dhan bay represent green doonaan marka waa inaan adduunka tusnaa in iyo dadka maraykanka ku nool nala degan inaan tusno inaan leenahay dad young people ah oo educated ah oo responsible ah oo competent ah si caruurahaenu ay u tiigsadaan oo ay u arkaan markay ismaaciil ku arkaan senatka ohio markay muniiro ku arkaan caruurteennu waxay u fikirayaan ow waddankan annaga waxbaan ku leeyahay annaga waxbaan noqon karaa marka in maantayto dad kale ay u ololeeyaan in qof aan maraykan ahayn soomaali u cudayso waa ayaan darro qofkii waxaa sameeyeyna ha ka toobad keeno qofkii aan weli codaynin haddii cod mar hore kaa dhacay oo si khalad aad u codaysay weli janis baa kuu furan dad kaloo aan codayn keen marka walaalayaan aan codayno aan soo baxno maantay iyo beri iyo saa dambe bisaa noo haray waa wakhti badan oo aad wax badan aan samayn karno waa 5 daqiiqo kama badno codayntu in inta halkan aad timaadid aad wakhtigaaga qaaligaa soo hurtid waxyaalo muhiima aad baajisid wax kastoo wanaagsan oo la gaaro waxaa loo sacrifice gareeyaa wakhti iyo time waa inaad baajisid muhiim danahaaga muhiimka ah oo aad dad keentid codeeya oo aad adigu haddaadan weli codaynin aad codaysid walaalayaal aan codayno thank you very much asalaamu calaykum walaalayaal magacayga waxaa la dhahaa maryan cabdulaahi halkan maanta waxaan u taaganahay in support of munira and ismaaciil waxaan rabnaa walaalayaal inaan walaalaheen aan taageerno aan soo bixinno caruurteenna si ay u arkaan role models dad ay ku dabadayadaan waxaan u baahannahay inaan one aan nahay a united noqonno soomaali ahaanta inaan u dagaalamno waddankan aan joogna annaga soomaaliyaan nahay marka ma u baahnin division walaalayaal isku imaada caruurteenna si ay u helaan waxyaalo ay they can look up to aniga halkan I was volunteering for a while hadda waxyaalo badan oo I'm very proud of arkay dad badan oo isku soo baxay soomaali dad fiicanaan nahay marka continue your work continue your support come out and vote laba beri aan noo hartay walaalayaal isku imaano votingkeena aan dhiibanno soo baxa waqti yar waay waqtiga bismillaahi raxmaan raxiim magacayga waa kawsar muuse waxaan ahay north east area commissioner maanta waxaan joogaa meesha doorashada ay ka dhacayso 1700 morris road columbus ohio sababta maanta isku wada imaanay waxa waaye inaan support siino muniira cabdulaahi oo cararsa kursiga 9aad iyo ismaaciil maxamed oo cararaaya kursiga 3aad sababta maanta halka u wada imaanay waxa waaye annagoo isku duuban inaan garab siino walaalaheen si ay u soo baxaan oo matalaadaba oga helno house ka
يهين 99 people وحن رجالنا إسماعيل يمنيرة إن النقضان لبذي قف الصومالية مسلمين إما غرانتية أو كرسي أسكو قوليستو رير أوهايو وحن ليا thank you so much شقد ويسعطي إلا لغسو بلاو تشون 6 وحيكو إكتهاي أغس 2 وحن رجالنا إن هبينك أغس 2 أو إكو بيغن تايمان تلادة سو سعطو إن نقول كله يندونو دادار كان فرحة بدنا إسو سعطي مددا وحن قرب كيغة تايغان ولا شيء تسمو أو رنتي أيضا نوغ إما تاي 45 minutes driving waxay u imaatay garab si u siiso waxaan rajaynaynaa insha Allah guushanayna noqoto mid aan ku guuleysano aanan absolutely somaha gabay ma noogu tuureysa maya kaliya waxaan ku darsanayaa aan horeyda hadalkayga waan idhi laakiin Soomaalida ku xisaabtamaan qaxootiyada kale dalkan yimid ee Ciiraaq ka yimid ee meel walba adduunka ka yimi inaynu ku horeyn karno oo inuu kursi ku yeelan karno dawladda Soomaaligi u horeeyay muslimki u horeeyay ee maxaan ku dhahdaa ee dawladdan maxaan ku dhahdaa wax ka noqdo inaynu inaga noqono oo inaan hadhowta carabtan iyo umadahan kale wada qaxootiga soo buuxsamay taas bal bal dhinacaasna ka joogsada ajnabiga kale soo batay inaan hormari karno een Soomaalida waxa lagu qiyaasaa 60,000 ilaa 80,000 gobolkan degan waa gobolka labaad ee Soomaalida ugu badan ee gobolkan degan waxaan rajaynayaa dadkaas inay helaan matalaad dhaba aniga waxaan sameeyaa community services ma ahi een community service baan sameeyaa Soomaalida u shaqeeya een laakiin een qof kaliya wax ma qaban karo waxaan waa qabsan karnaa marka matalaad dhaba dad decision makers aan ku yeelano kursiga go'aan qaadashada waxaan rajaynayaa codkeena isku duuban inaan isla bashaali doono oo second see you all insha Allah bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin wa bihi nasta'iinu ala amri dunyaa waddiin ee maanta halkan waxaan taaganahay inaannu fariin u dirno bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Columbus ee waxay tahay fariinta dirayno ee halkan waxa ka socda doorasho ay u loolamayaan laba qof oo Soomaali ah wa Ismaaciil Maxamed iyo Munira Cabdullaahi ee runtii doorashada loo maalin ba ka hartay ee waxaana loo baahan yahay oo fariintayadu ay tahay in loo soo baxo oo aan codkayaga ee dhiibano ee wadanka kan ee waad ogtihiin qiimaha uu codku leeyahay iyo qofku sharaftiisu waxay ku jirtaa inuu codeeyo oo rabitaankiisa uu muujiyo taasa sharaftu ku jirtaa guushu ma aha inay Munira helayso inuu Ismaaciil helayo guusha Munira iyo Ismaaciil waa tiina waa taayada waa tooda fadlan waxaan codsanaynaa laba maalin baa hartay in la soo baxo oo la codeeyo oo aan isgarab istaagno walaalaha tartamahaya runtii magaalada Columbus waad ogtihiin ama state Ohio wuxuu ka haray dalka Mareykanka ama state-yada ay Soomaalidu degan tahay main baa ugu yar oo 7,000 ama 5,000 oo qof ay ku nooshahay waad ogtihiin waxbay doorteen meelaha dadka kala marayaan waad ogtihiin laakiin state Ohio waxa ku dhacay nasiib darro maanta waxaan ugu baaqayaa ummada Soomaaliyeed inay darbigaas jabiyaan shalay shir baan ka qayb galay ilaa 150 qof ay joogto oo Soomaali ah oo xaq u leeyahay codayn kara marka aan idi gacanta taaga runtii shan qof baa gacanta ka taagtay codaysay sidaasna waxaa muuqata inaana 110 inaana codayn waa ayaan darro walaalayaal soo baxa oo berri waa ognahay maalinta ugu dambeysa waa maalin dhib badan oo fayl ku dheer yahay laakiin berri baa jaanis haysataan iyo galabta marka soo baxa insha Allah waan rajaynayaa inaa soo bixi doontaan salaamu calaykum dhammaan ummada Soomaaliyeed iyo muslimiinta halkan ku nool halkan waxaan u taaganahay maalintii ugu labada maalmood ee ugu dambeeyay doorashada Franklin County tuus berri iyo saadan baayaa noo dhiman waxaan hor intaanan hawsha hadalkayga bilaabin halka uga mahadcelinayaa Ohio Somali TV deeqsoona iyo deeqsoona shaqada ay ka sida ay uga qaab qaateen aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa TV-ga iyo deeqsoonaba iyo tiimka la shaqeeya dhamaantood waxaan halkan ka rabaa inaan ka iraado kelmado yar yar waxa halka ka tartamaya laba dhalinyaro oo Soomaaliya halkan ku koray wax ku bartay mataal waa daada yar dhalinteena yar yar iyo caruurteena qofka u codeeyay caruurteena ayuu u codeeyay Munira Cabdullaahi degmada Sagaalaad District 9 Ismaaciil Maxamed oo u ordahay degmada Saddexaad District 3 waxaan dhamaan ummada ugu baaqayaa af Soomaali ku hadasha iyo inta la degan iyo inta yaqaanaanba inay ka soo qayb galaan inta hadhay maalmaha haray inta codaysay waa mahadsan yihiin intaan codayn waxaan ka codsanaynaa in codkooda la soo gaaraan la soo degdegaan maalin talaadada waxaa laga yaabaa in la iman ku dheeraadaan please
وحان إذا كبر إن فضلاً إن سودك دكتان أما قربت تمادان أما بريت تمادان آدي آد بان تي ممكن تي في ذا وما هذا علينا هنا وهاي تي في دقسونا Thank you very much for your good work, for your hard work. Add by my tenti. The man in Toronto said, "Thank you so much." Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. The man, Bulshawin to Somalia, Kuno, Columbus, Ohio. Waxaan u taaganahay xarunta codeynta oo loo codeynayo Munira iyo Ismaaciil. Taariikhdu maanta waa 31 bisha laba bari ah kaarta codeynti. Waxaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee degan Columbus, Ohio ka codsanayaa inay maanta noo imaadaan codeynta ka soo qayb galaan, saaxiibkood soo kaxeeyaan, faamilkooda soo kaxeeyaan, qofka aan raayid haysan waa la soo qaadayaa. Marka codeyntan waa codeyn aad iyo aad u muhiim ah bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku nool Columbus, Ohio. Magaaladan waxaan ku nooleen muddo badan, ilaa iyo hadda hal qof oo noo soo baxay ama danaha Soomaaliyeed miiska u fadhiya markii go'aanada laga gaaray ma heeno. Marka waxaan dhihi lahaa la soo baxo, ha la soo codeeyo, waa taariikh aad iyo aad u weyn. Maantana meesha joognay, marka insha allahu tacaala waxaa idinka codsanaynaa walaalahin inay naga soo qayb galaan. Waa mahadsantihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa Guleed Maxamed Muscid. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo taageerada Ismaaciil iyo Munira. Waxaa kaloo opportunity weyn noo ah inaan ka mid noqon doono haddii Ilaahay yiraahdo madaxda maaragtay Ohio, especially Columbus, Ohio. Arintaana waxay dhiirigelin weyn u tahay ilmaheenna iyo communitygeenna. insha allah horumar baan rajaynaynaa haddii Ilaahay yiraahdana. Talaadada dabaaldegeenna waa isugu imaan doonaa. Insha allah fadlan soo baxa, u codeeya. Waa ilmaheenni, waa walaalaheen, waa dad Soomaaliya, waa dadan afgaranayno. Fadlan soo baxa, ha loo codeeyo, ha loo codeeyo, ha loo codeeyo, ha loo codeeyo. Meeshaan cod baa lagu kala baxaa, cod baa lagu kala hormaraa, nin walba ninkiisu meesha geystaa. Marka walaalayaalow, waxaan idinka codsanayaa inaad soo baxdaan, inaad taageertaan, ood codaysaan. insha allah waa guulaysanaynaa. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Saciide Maxamed, waxaan ku joogaa Columbus, Ohio. Soo food garaya Ismaaciil Maxamed, Muniire Yaasiin u soo baxa. Please, halkiina cod in lagu soo baxaa dhici karto, ka soo baxa guryaha. maxaa la jiray waa dadkii dadkeena u soo bixi lahaa ciyaalkeena kulli. marka soo baxa idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay dhammaantiin. waxaan idin leeyahay maanta waxaan joognaa meeshii votingkan joognaa. waxaan idin leeyahay soo baxa maanta iyo berri baad hartay early voting-kii intaasaa ka hartay. soo baxa wiil Soomaaliyeed oo wiilkaagii oo kale ah oo dhiiggaagii ah baa la rabaa maanta intay in la soo saaro. waa dhiiggaagii, waa qofkii haddaad dhiig baxayso dhiigga kuu shubi lahaa. please soo bax. haddaadan soo bixin oo aadan food garayn oo codkaaga looga raayo, hadhow baad walwali doontaa. ha walwalin, soo bax. gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed baa loo food garaynayaa. Muniira Cabdullaahi waxay ka soo baxaysaa District 9. Ismaaciil Maxamed, District 3. Please soo baxa dhammaantiin. aad iyo aad baad u mahadsantihiin. soo baxa. waan ogahay 100% Soomaalidu way soo baxdaa sanadkan. aad iyo aad baan intii timidna ugu mahadcelinaynaa. inta aan imaanna waxaan idin leenahay please soo baxa. please, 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 waa idin baahannahay. Ilaahay baa mahad iskale halkan isugu keenkeenay maanta meesha electionkan joognaa. maalmihii ugu dambeeyey weeye. halkan waxaa maantayto aanu u baahannahay in loo codeeyo labada dhalinyarada, waa Muniira Cabdullaahi iyo Ismaaciil Maxamed. dadkii badanaaba waa codeeyeen, Soomaalina uma kala harin. aad iyo aad baan waxaan u codsanaynaa inta hartay inay soo baxaan. berri baa noogu hartay, baan u malay laba beri baa noo haray, berri iyo beri dambe. faylku waa yaraanaya, waa badanayaa. maantay bay ugu fududahay, mardhow baa la xirayaa. ha ka maqnaanina, bliis soo baxa, imaada, u food gareeya labada dhalinyarada. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. magacaygu waa Maxamed Yuusuf Cumar, waxaan ka mid ahay dhalinyarada degan Columbus, Ohio. meeshan waxaan u nimid ambaanu joogaa meesha codbixinta, iyadoo ay tahay maalmihii ugu dambeysay ay socoto codbixintu. ay laba cisho ka harsan tahay.
dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee degan Columbus Ohio waxaan ka codsanayaa inay soo baxaan codeeyaan iyadoo muddo gaaban muddo gaaga ay wax yar ka laba cish ka hareen waxaan leeyahay soo baxa codeeya aanu ismuujino community-ga Soomaaliyeed awood aan ku leenahay Columbus Ohio ayna muujino inagoo ka badan 70,000 lagu qiyaaso iyo wax ka badan marka waxay noo sharafay inuu Soomaaliye noo soo baxo soo kaalaya ismuujiyo codkiina oo codeeya salaam aleekum salaam aleekum wa rahmatullahi wa barakatuh halka maanta waxa ka codeynaa marshaal maxamed aadan jaariyada Soomaaliyeed waxa uu sheegay dhamaan waa maalmihii ugu dambeeyay la maraya in si degdeg lagu soo baxa Ismaaciil loo codeeyo ummada Soomaaliye meel ka soo joogana you have supporting thank you everybody assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh en waad salaam ya dhamaan ummada Soomaaliyeed khaasatan oo TV ga Ohio oo nagu soo booday runtii maanta ee xarunta early voting uu ka dhacayo ayadoo runtii aan isleeyahay maanta iyo bari ayaa ka dhimin talaaduna waxa weeye maalinta u dambeysay dadkuna waxay ka codeyn doonaan meelo badan oo maartay qol walba meesha u dhow oo maartay dariskeeda ah xarumo badan ilaa 25 xarumo ayaa furan marka waxaan u sheegayaa Soomaalidu inay maalintaas talaadada ay ka qayb galaan xarumahaas oo ay codeeyaan en waxa weeye dad laba dhalinyaro oo Soomaali ayaa tartamayso waa Ismaaciil Maxamed iyo Munira Cabdullaahi marka waxaan rajaynayaa akhyaaray oo si sharaf leh idinkaga codsanayaa inaad soo baxdaan oo aad codeysaan maanta waxay ku egtaa 5ta galabnimo ayaa la xirayaa bari oo isniina waxaa la furayaa 8da ilaa 2da ayay ku egtahay marka waxa weeye waa 5 minute weeyaan ayaa idinku qaadanaysa marka magacin jiray waaye soo baxa hal codeeyo halana taageero dhalinyarada Soomaaliyeed khair badan baan idin rajaynayaa insha Allah dhamaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaah bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum runtii waxa mahad iska leh TV ga Soomaalida local deeqsan runtii wax aad u qabta community oo kumaasanta deeqo iyo wax qabadkeeda en ma sha Allah saa wala socotaan campaign-ka waqtiga ugu dambeeya lagu jiraa oo final ka ahaa 3 days maanta oo ahad ah oo ay macnaheedu dhamaaneysa 5 iyo Brito 8 ilaa iyo 5 oo 2 actually 8 to 2 Brito Monday dhan waa 7 to 7 wa insha Allah campaign-kan en waxaan rabaa inaan u sheego Soomaalida degan ee Ohio en campaign-kan isna bad maneera oo Ismaaciil ma aha campaign-kan is about your generation wa ciyaalka yar waa mustaqbalka future leaders way dadka aad dhashay ilmaha dhashay say oo kaan doonaan say noocay noqon doonaan waxa loo dagaalamay waa noocaas maneera iyo Ismaaciil waxay sharaf ku leeyihiin dadka caruurta maanta jirta new generation leaders soo socdo ee degan magaalada gobolkan Ohio saawada tocota state-kan 99 represent uu leeyahay 99 xildhibaan uu leeyahay laba kamid ayaan waxaan u wadnaa laba qof oo yar oo Soomaali ah oo raba inay mustaqbalka ay wax ka bedelaan waxyaalaha hay's waxa kamida guriyaha oo dhibaatooyin naga haystaan waxa kamida police oo dhibaatooyin naga haystaan gun violence ka kamida oo dhibaatooyin naga haystaan waxa kaloo dhib naga haysta opiate ka oo aad garanaysaan ciyaal badan muqaadaraad ku baabaa oo naga haystaan qofka wuxuu helayaa representation oo dadka macnaha qof ay macnaha ay ku kalsoon yihiin oo ay doortaan reason kaasna waxa way every year laba qof la dooranaya every year 2 years kasta waa isbedela house ka marka hadii ay wax noo qabtaan waan ku guuleysanay oo macnaha wax qabadkooda iyo aragtidooda waxa ka faa'iideeyay gabadhii oo Soomaali ah ilmaha yararka waxay arkayeen dad ayagu eeg oo representeno aabaha iyo hooyada oo maanta lagu wacay turjumaan ma helaan waxay helayaan dad ay afkooda kula hadlaan oo ay weydiistaan waana muhiim waaye dadka Soomaalida ee Ohio degan oo codeynaya inay ogaadaan Ismaaciil codee iyo maneer uma codeynaysaan waxa uu codeynaysaan the future generation dadka da mustaqbalka uu codeynaysaan macnaha maxay tahay dadka yar oo dhalanka soo socda oo rabna inaan lifti gareyno oo kor u qaadnaan rabnaa waxa kale oo rabnaa inaan ogaataan oo muhiim ay tahay electionku qofku waa waxa uu codkiisa oo waxa uu ku geysanayaa waa miiska inaan fadhiisatid waa very important waxaan diidnaa anaga inaan dad kale aan daba fadhiisano oo daba istaagno waxaan dhahnay dad Soomaali ah oo mustaqbal leh oo future leh oo gabadha Soomaalida xijaaban ay qori karto ay sawiri karto iskuulka marka loogu yimaadano ay represent ay helayaan taasaa muhiima marka waan wax lagu farxo oo muhiima insha Allah taala hal la codeeyo thank you for Ohio community in aad iyo aad mahadsantiin oo zakra khair qaar aad jeen shaa thanks السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعيق وحليل هذا محمد ياسين يوسف نور آدياد وحنوهم بلايين يا وان سودوين يا وان بغادين يا سومالي دا كنول أوهايو كولومبوس وحن لايا حي مات وحنو هسنا فرصة جانس آدي آد واناكسن آن كو غاري كرنو غوبالا دا كليتون نغا هوريو يميلها اي سومالي دا جوغان مركا وحن دا كعو سنا يا idinkoon aan ka fiirinayn dhinacyo kale ta ka fiiriya Soomaalinimada wax qabashada aan ku hormareyno maanta Ismaaciil iyo gabadhaana noo taagan aan maanta u codeyno si ay jiilka soo socda biri
ayaguna u helaan fursadaan oo kaleeto oo loo garab istaago. Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin Soomaali Maxamed. Waxaan halkan uga sii hambalyeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Halkan waxaan noogu tartamayaa wiil iyo gabar Soomaali ah oo ku tartamaya districts 9 iyo 3. Waa Soomaalinimadu waa dhiiggay nooga jidhaa. Waa inaan helaa dad nugu luqad ah Soomaali ah, nugu diin ah, oo maanta aad u tegi kartid oo aad oran kartid waxaas aan u baahanahay adoon af Ingiriisi kula hadlayn. Soo ha la soo baxo, ha la codeeyo. Waxa weeye maanta guushii inaan gaarnay baan u malaynayaa, waana ku guulaysanaynaa insha Allah. Waa idin salaamay, ha la soo baxo. My name is Imran Bashi. Ismail Muhammad is going to make history today. Manera is going to be the first lady to be a representative, inshallah.